farmaajo iyo suburbar horseedi farmaajo Soomaaliya oo kala dirin adeerkiis awal wuxuu yiri dalka tagi maayo dalanka tagaya ma dadka tagi maayo iyo soo dhamaystirin kuwa dambe ha u daneeyo iyo soo dhamaystirin warkayga waxaan ku soo koobayaa adeer farmaajo adeero biliis dadkan isaga dhaxba waxa rabaa sameeyay afartaadii sano waa soo dhameysatay calafkaaga waa soo dhameysatay waa soo shaqaysatay waa lagu wada ogyahay adigoo sidaas nadiif ku bax kada dalka dhibaatada ololka burburka baabaa dib u noqoshada iyo dhibaatada aad ku hayso oo maalin walba wareegto cusub waraaq cusub cod cusub maamul cusub wax sax ma waxaan kula dardaarmaynaa madaxweyne inaadan wanaagii iyo sharaftii iyo cizgii Soomaaliya ay tiigsanaysay ay samaanta ku eersan oo 30 kalo dhibaato 30 sano oo kalo dhibaato ah aad maanta Soomaaliya aad ku celin xisho ilaahayna uga baq ummadana ka xisho kada dalka dhibaatada ku galisinaysa dadka waraaqda maanta aad soo saartana waraaq burbur iyo dhibaato iyo barakac iyo hoog iyo hantoolay horseedi karta ha kalifin maanta inuu dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato magaala madaxda ha kalifin maanta marasto inay banaanka u baxaan ha kalifin maanta ganacsiga inuu burburo ha kalifin maanta dekada iyo aeroportka ay xirmaan ha kalifin maanta ciidamadii hayay qalabka Soomaaliya gacanta ku hayay inay maanta burburaan intaas oo dhan ha kalifin ku leenahay ka xisho ummadda kada dhibaatada waraaqdaasna hadii aad samaysay oo aad soo saartay isla saacadan ka noqon ku dhimay saasan ku siin lahaa rajul wasaaruhu markuu damca inuu dhaqaaqo ama wax qabto ama xilliga doorashada lagu jirana mar walba asiga wuxuu noqdaa caqabad waxaana ceeba oo foolxuma adigoo madaxweyne wadanka ahaay xilkaadina uu dhamaado in aad hadda wadanka uga tagto caqabad iyo buuq iyo dagaal adiga ayay sumcad xumo ku tahay adiga ayay waxay aad u madoobeynaysaa doorashada meelaha soo gasho waxaan ku tali lahaay madaxweynuhu ha ka tanaasulo haddayba warqadan xafiiskiisa ka soo baxdu og yahay waa qalad weyn oo ka gala Soomaali waa qalad weyn oo naftiisa ka galay ha ka tanaasulo warqadahan oo maalin walba oo soo saaray haddii sax yihiin wax aad u xun waay inuu ra'iisul wasaarihi ila shaqo joojin dalka waxa uu ka shaqeynaa marka waxaan arkaa yaa hadda halaga leexdo hadii kale Soomaaliya godaan ku ridaa god ayaan ku ridayaa wuxuu ugu ridaa waaba sida hadda abnigi waxa la rabaa in cadaalad la helo dad baa la laayay gabadhaan ay u dambeysay dadka la laayay waa farabadan yihiin gabadhaan waa fashil ku dhacay marka waxa soo dhan inay jiraan waxa lagu dareemayaa inuu abnigi markii ra'iisul wasaaruhu u farageliyay oo wuxuu sameeyay inuu ku istaago meel walba oo abnigu uu gacantiisa ka bixin si aan loo helin baaritaankaas marka waxaad moodaa inuu baaritaankii gabadhaas ee cadaaladda ahaa inuu madaxa uga taagan yahay intay saraakiishay dambigan gasho lagu tabaaya gabadhii ay meesha joogana lama bostihiin ma la baari karo oo halis marka waxaan dhigi karaa fila beerbaro maanta waxay noqotay yaa kawaanka dadka inay tahay farmaajo maanta dalkan yoosan iga haraa lama arko way warkiis godaan ku ridaa ama la iga leexdo way warkiis marka waxaan leeyahay godka kawaanka noqoto ma fila Soomaaliya waa fila Soomaaliya kawaankii dadka ayay noqotay shaqabti ka yeerayso markii kawaankii dadka markay noqotay wax gaari karo ama la baari karo maahan talaabtii baaritaan loo qaado oo cagtu saaraya inuu isagu ka dambeeya meesha annaga dawladda rabnaa dawladdu ma gabdhaha ila laaya yararka ma wiilasha ila laaya ma dadka in hoos loo dilaa waxa dawladnimada waxaan ka rabnaa anagu ma banqaan ma baniin wax dawlad rabay hadda khilaafka farmaajo iyo wasaaraha dhaxay adiga waxa weey saxan ka saqada labadooda markii si kasta labadooda wax la isbarbar dhigi kara ma ninkan xil lagu wareejiyay daraad baarlamaanka la horgeeyay mas'uuliyadda dhan qaadaa la yiri waxaad noqotaa doorashada fuli amniga fuli wax walba fuli la yiri baarlamaanka hortiisa la sartay ninkan xago ka keena awood oo wax ku qoraya siiyo dambe waa farmaajo warqad qoro ninkan wuu wakiishay sidoo wakiishay uu aamino wixii soo baxna qaato kulli doorasho la galaya hadii la rabo waa la dooranayo hadaan la rabina lama dooranayo